markay goor sheegta ku beegnayd 12:00 subaxnimo ayaa mid ka mid ah guryaha ku yaala galbeedka magaalada Booramaca oo dab xoogani ka kacay. Dabkaasi xoogan ayaa geystay khasaare maal. Kadib dabkaasi ka kacay guriga ayaa waxaa isku dayay inay damiyaan bulshadii ka agdhoweyd goobtaasi. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si degdeg ah u soo gaaray ciidamada damdamiska gobolka Awdal, waxaanan halkaasi wax ka weydiinay taliyaha ciidanka damdamiska gobolka Awdal. Taliyaha oo arrintaasi ka warbixinaya ayaa waxa uu sheegay: maanta abaaro 12:19:94 ayuu dab ka dhacay degmada Sheekh Cismaan, gaar ahaan qeydka dawooyinka. Dabkaas si fiican buu ciidanka ugu gurmaday, si degdeg aan u baqtinay. Wax hantiya oo buuran may gubanin, guriga waxaa gubtay qol qura, cid wax ku noqotina ma jirto. Sababta guriga ugu gubtay waxaanu ku wareejinay ciidanka Pleiska iyo kuwa waxbaara. Markaa dib bay iyagaa kasoo sheegi doona siduu sababta u gubtay, laakiin anugu ciidamadii baanu ugu wareejinay. Markaa saasu dabku dhacay. Alaabtii dhammaantay inta badan, guriga 700 wuu badbaaday, 300 wuu gubtay. Markaa guriga hantidii taalay dadkii goob joogayaasha habaa inta badan. Markaad gaadhiga dabka aad maqashaan hoonkiisa, weliba baabuur qolada bajaajta iyo qolada kale ee gaadhileyda, waxaan leeyahay marka gaadhiga dabdabiska aad hoonkiisa maqashaan, baarkin u baxa. Waayo dab baanu ku soconaa, dad gubta baanu u gurmanaynaa, hanti gubata baanu u gurmanaynaa. Waxaan leenahay baarkin, baarkin ha looga baxo. Waxaan ka leeyahay guddida caasimadda iyo culimada iyo ganacsiyaasha gobolka Awdalna, gaar ahaan magaalada Booramana, wixii dabdabiska aan uga baahnahay sida booyad oo kale iyo wixii kale aad nala qaban kartaan nala qabta. Weliba baahideeda koowaad waxa weeye booyad. Waxaan nahay inaan marku dab dhaco ayna daba socoto oo halkan biyihii meesha foga uga doonan lahayn ee wakaaladdii biyaha aan uga doonan lahayn inay iyadu ay ku qabanayso un gaadhiga dabka baqtiinaya. Markaa waxaan leeyahay ganacsiyaasha iyo culimada gobolka in ay nala baadi doonaan si aan u heli lahayn booyada biyaha. Waa Cabdiftaax Maxamed Barkad Baxbari Kaale, Somali News TV, magaalada Boorama.